Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadan qaaliga soo dhowaada. Waa qaybtii afaraad ee qisada naxdin jacayl. Markii ay ereyada dhammaysay oo aysan Fariisiina biyo siinin weli, ayaa waxaa u yimid Daar oo socda. Daar isagoo ma oga inuu aabbihii u yimid Ilaahan aabbaheed, kuna yidhi walal aad u kulkulul. Horaa waxaa loo yidhi, sirmaqabe Raxmaanka u maqan. Daar ayaa yidhi, iigu rangacaliso. Ilaahan ayaa waxa ay tidhi, haye abboowe, oo kaalay qofkii 2 maalmood kula hadla, oo waxaad u malaysaa inuu ku jecel yahay. War doqon yahow, anigu waan kugu danaynsanayay oo kaliya, laakiin dantii waxa ay dhammaatay markuu aabbahay ogaaday inaan kula jirayo jacayl. Sidaas darteed iga raalli ahow. Daar oo naxsan ayaa yidhi, yaa Ilaahan see kaa noqotay? Miyaydaan ogayn jacaylka dhabta ah ee aan kuu qabo iyo weliba daacadnimadayda? Ilaahan ayaa tidhi, waa runtaa waad i jeclaan kartaa, laakiin jacaylku waa kaligaa. Daar waxaa ka soo haray yaab, fajac iyo argagax, indho taagtaag iyo meel fiirfiiris. Daar waa iska baxay, isagoo aan wax guul ah wadan, oo ay ku soo dhacday guuldarro tii ugu xumid abid ee soo marta. Isagoo wax uu sameey garan laa, ayaa tii aabbihii waxay la noqotay caano. Waxaase durba noor xanuun badan ku noqday warkii ay tidhi Ilaahan, oo uu ka filayay inay la safan doonto isaga, oo ay meel ka soo wada jeesan doonaan, balse aanay dhicin taas, oo uu kala kulmay wax uusan filanayn oo aad u dhibsaday. Isagoo murugadaas darteed isla hadlaya ayuu yidhi tixdan: jahawareerkii adduunka, jaar ila noqdo, jiif iyo joog, midna waan ka quusto. Murug aan awoodinba maanta igu dhacdo, murugta ay haysaa. Gacalkayga wacnaa god miyuu noqday? Ilaahanay maanta nasiibkaygu ii diido, calafkaygu xumaadee. Adigana gacaloy, ifka baraariyo, nabad ku sii joog, aniguna ayaankay. Daar waxa uu jiiftay geed hoostiisa, isagoo moodid ilmo yar oo aan sitimaan wax cunin, diifka ka muuqatana aad yaabayso. Markuu in cambaara jiifay ayaa waxa uu aaday ceelkii. Gabadhii Ilaahaneed, iyadoo meesha uu Daar kaga tegay ayay taagan tahay, iyada oo niyadda gashatay in maanta ugu dambayso gacalyaheeda, oo aanay dib dambe u heli doonin. Markii uu gabalkii dhacay ayay seexatay. Goortii habeenku lagu kala barmay ayaa waxaa riyo ugu yimid Daahir oo leh, waan ogaaday inay waalidkaa noo shireen, balse jacaylkayga waa sidii, adiga kaada yuusan liicin. Ilaahan oo riyadu run la noqotay ayaa tidhi, alla mar haddii uusan noqon lahaa, adduunyada ayaan calaf ka joogi lahaa. Ilaahan markii uu waagii baryay waxba gacanta kuma hayso. Subaxaas Ilaahan soortii waa ay diiday, oo waxaa la darsay kuba jacayl iyo dhibkeeda oo isu kaashaday. Dhanka kale, oday Garuun iyo gabadhiisii Hani ayaa yimid beertii reer Guure ay degganaayeen. Hani iyadu waxa ay si qudbisiro ah ugu xiran tahay Cabdulle, balse lama oga. Habeenkii ayaa waxaa la iskugu yimid goobtii cawayska oo ay ku sugnayd Ilaahan. Waxa ay Ilaahan ka fadhiisatay cayaarta meel gees ah. Waxaa u yimid Hani oo isle, bal gabadhan weydii walaalkaa Daahir, waxaa laga yaabaa inay taqaanee. Waxa ayna tidhi, aabbaye maxaad kaligaa halkan u fadhisaa? Ilaahan ayaa tidhi, haddaan kuu sheego sida ay wax u jiraan, miyaad murugada ila qaybsan kartaa? Waa maya. Marka maxaad ka faa'iidaysaa? Hani ayaa tidhi, sidee wax kugu dhaceen abbaayo? Ilaahan ayaa waxa ay tidhi erayo aad u qiiro badan oo ay aad ula dhacday Hani, waxaana ka mid ahaa erayadaas: